golaha deegaanka degmada Laascanood iyo shirkadda isgaarsiinta Telecom ayaa maanta waxay xariga ka jireen waddo cusub oo shirkadda Telecom ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood waxaana munaasabadan ka soo qayb galay xildhibaano golaha deegaanka degmada Laascanood iyo xogayaha degmada iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Telecom iyo halkaasina lagu mahadceliyay shirkadda isgaarsiinta Telecom aan halkan uga mahadcelinaynaa Ilaahay ka sokow shirkadda Telecom oo hirgelisay mashruuc aan isaga ballaaran iyadoo ah shirkaddii ugu horeysay wax la taaban karay oo muuqda oo dhaxalgal ka qabatay degmadan Laascanood gudaheeda iyadoo ah shirkaddii ugu horeysay ee gaadiidka ku caawisay dawladda hoose kaasoo arrimaha bulshada lagu adeego ama laga shaqeeyo waa shirkad ay leeyihiin dad muwaadiniin ah oo had iyo jeer dareemi karta ama garan karta baahida ummaddu ay u baahan tahay waa shirkadda keli mar labaad shirkadda ayaanu mahadcelinaya mas-uuliyiinteeda ama han oodan kuwa jooga ama han oodan ku hargeysa ka yimid يعني تقول ده غريش عارف كده لا ميجا مشكلة متركة وأنا شركة دي كلي أنت هو اللي سنقول لها ديجا فلسي أما مشكلة متركة نقطة ما راح كبرنا نقطة يعني واحد دو حكوا ولا ما راح عدد كان ديجا بدل ديجا وحكى له قبة يعني سلا وحقي وشغلين حياة هي توي قاري أشك على قبر أيه بيسي دولة دراسة أدرس قاعد بنقول ما تنقلنا يقدومي هالشركة ده تلصهم وأن تم يرى وتشعل حد يشروح قبة كان ديجا بدل كنت وضعني وحوي وضقي ما بدن ذلك ولا shirkada hana waxa yaaba nasoo jiitay ee keenay horumar inaanu gelinaa moodadan isla waxa kamid wax qabad ka moodad Laascanood baa runtii golaha deegaanka ugu horeey maayarka iyo xogayaha iyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii isku duubnay iyo wax tar muujiyay magaaladeena bilicdeedii wax ka bedelay baa shirkada u keenay in shirkadu ku dhiirateen wax dhisto waana markii koowaad ee shirkada Telecom ay jirtay ee wada gaar iyada u leedahay ay ka dhisto gobolkan ama wadankan waana runtii wax qabad aad la taaban karo hore waxyaabaan ugu caawin jiray waxa kamid ah jaamacadda Nugaal oo qayb lahaa la qaadano dhiskeeda iyo ka warheynteeda ilaa markii la aasaasay dugsiga Muuse Yuusuf oo isaga laftiisa aanu dhismayaal ka sameynay wadadan laamiid oo nim ka hadal dhisnay iskurigato qashinka lagu guro oo aan dhisnay runtii lacagta aanu gelinay marka la yiraahdo gobolkan waa lacag $28,000 ayay ku baxay alaabtaas aanu sameynay oo kala duwan dadka shirkadan leh waxaa qayb leh wax ka ah dadka gobolkan degan baa iyaguna ah shirkadan leh ma aha shirkad qof leeyahay ma aha shirkad qof qaar ay loo nisbayn karo waa shirkad dadka gobolka ay qayb lahaa ku leeyihiin hantideeda iyo lahaanshadeeda wadadaas oo runtii ay marka hore lahayd codsigeeda dawladda hoose ee Laascanood aniguna aan ka ajiibay inaan wadada dhisno iyaguna ay qayb labaaxda ka qaateen wadadii alxamdulillaah way noo dhameystiratay waana la isticmaalayaa waana taa maanta adag kastana iyadoo la isticmaalayo xarigana laga jarayo ma hadda ilaahay ba iska leh mar labaadka waxa ma hadda iska la shirkada Telecom wixii ay dadka ka dhex shaqeysanaysay ku soo celisay wax fara badan waagii hore waxaan aad uga qayb qaadan jiray iskuulada iyo arrimaha waxbarashada sida jaamacadaha haddeerna kulli sida muuqata waxaan u soo jeesanay kaabayaasha kale insha Allah tacaala mana noqon doonto tii ugu horeysay ama tii ugu dambeysay aanu qabanno kuwo kalena insha Allah tacaala way soo socdaan waxa jiray codsi ay naga codsatay dawladda hoose maanta isla maantana aanu ka jawaabnay oo ah qol in looga dhiso kantaroolka waqooyiga iyo berihii kantaroolka ee calaamadaha u ahaa waanuna ka ajiibnay geesta kale mas-uuliyiinta shirkadda Telecom ayaa waxay ku wareejiyeen maamulka iskuulka Muuse Yuusuf ee ka jira magaalada Laascanood dhismaha ay ugu talagaleen inay adeegsadaan waaxda ammaanka ee iskuulkaasi dhibaato weyn oo runtii dadku waxay dareemayeen security-ga ma wardiyo meesha maartay dhigi lahaayeen oo fadhiisan lahaayeen Telecom baan ku codsanay si dhiga furnaan wanaagsan bay noo aqbaleen qolkan ay noo dhiseen oo ganjeelada dawladda ku dhagan halka iskuulka laga wardiyeenayo marka horena saakada markan horey waan u sheegay dadka halkan jooga waa ilaa 1000 arday baa jooga oo dhalinyaro ah dhamaantood adeega Telecom bay isticmaalaan warso samaha dhamaantood Telecom bay isticmaalaan marka sida maartay haddii maray uu sheegay insha Allah waxaan doonaa inay markii koobad ay noqonayaan marar badan oo kale ay nagu soo noqdaan wixii baahiya maarta jirkule baad mar walba iska taagan tahay inaan la qabtaan baan ilaahay ka rajaynaynaa Abdikariin Nolol Somali Channel magaalada Laascanood